marka hore een barnaamijkan FGM kale yiraahdo ama gudniinka hablaha lagu magacaabay een waa barnaamij guud weyn weeye waxaan filayaa een anigu intii aan wasaaradda joogay oo aan wasiir dawladda ka ahaa 4 sano iyo xogaga ah een barnaamijkan tiro ka 15 jeer wax ka badan ayaa wasaaraddu fadhiye ka sameysay een wasaaraddu waxay sameysay oo isugu yeertay dhakhaatiirta iyo aqoonyahanka een deegaanada Puntland sagaalka gobol bal in ay ka tala bixiyaan dhibaatada uu leeyahay gudniinku khatirtii waxa ka tala bixiyeen waxay soo saareen in totally gudniin kamaanta la sameeyo uusan lahayn fircooni iyo sunni iyo baalki gudniinku uu yahay gudniinkan fircooniga uu yahay ayaa kulli isku wada raaceen khatirtii oo dhan gabar waxaa jirta dhaqtarad ah oo garowa degan oo wasaaradda aanu ku casunay bari aanu dhakhaatiirta u yeernay waxay tiri almost ma qiyaasi karay tiri gabdhaha aan anigu umuliyay hal gabar kaliya baa iga soo martay bay tiri wax si caadiya u dhashay oo gabar ahaan caadiya laakiin arrintu waxa weeye waxaa wixii laga dhigay sunna kabiir iyo sunna sagiir iyo wax ma garanaysa sunnaha weyn iyo sunnaha yar iyo waxaasaa laga dhigay waxay doontaa noqoto sunna yar iyo sunna weyn ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam in bini aadamka jirkiisa lagu xadgudbo waa u diiday waana u mamnuucay xadiiska ay culimada hadda tiraahda sunnihii baa laga hor yimid la soo booda ay wataana axaadiista ay wataan most of them waa daciif weye axaadiis aan la tiir la qabsan karin bay u badan yihiin sidoo kale wasaaraddu waxay isugu yeertay culimada Puntland sagaalka gobol bay isugu yeertay 75% boqolkii 75 culimadaasi waxay soo saareen oo caddeeyeen gudniinka maantay la sameeyo ee lagu magacaabo sunnaha inuusan sunno ahayn ee uu yahay gudniin fircooniya totally in la joojiyo uu mudan yahay sidaa darteed wasaaraddu halkaa kuma ay ekaanin waxay u yeertay dumarka wax dalka wax ka guda intooda badan sidoo kale fadhiyay la yeelatay wacyigelin bay u samaysay in wasaaraddu xataa ay shaqada maadaama waxaan ay mihinad tahay xirfad ay ku shaqaystaan oo ay lacag iyo wax kala soo baxaan ay tahay inay u samayso bal wasaaraddu mihinadtaas ka duwan oo ayagu hadhow ay wax kula soo bixi karaan gobolladana la gaarsiiyo tuulooyinka la gaarsiiyo baadiyaha fog la gaarsiiyo meel walbana la gaarsiiyo waxaan filayaa wasaaraddan cadaaladda arrimaha diinta waa wasaaradda u qaabilsan liidkeedana leh arrimaha diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur-aan wuxuu ku leeyahay walaqad karamnaa bani aadama ilaahay bani aadamka waa karaameeyey marka inaad jirkii bodigii ama jirkii ilaahay uu karaameeyey adigu karaamo dishid oo karaamada ka qaadid oo xubnihii jarjartid oo tolmo gelisid oo sidaa doontay aad ka yeeshid waxa weeye waa shareecada islaamkiiba ka hor imaanaysaa sunnihii nebigay ka hor imaanaysaa laftiisii taa horta waa inaad ogaataan sharciyan marka waxaanu aada ugu dadaalay oo aanu isku daynay mar haddii la yidhi sunnaha hadda xildhibaanada xildhibaanada qaar baa hadda waxay ka sharqamayeen wasaaraddu ay la baqay wasaaraddu lama ay baqin
xeerkan banaanka soo dhigtay policy bayna ka diyaarisay sharciyadiisi bay soo diyaarisay culimadii ka hadlaysay difaaca xeerkan iyo barnaamijkiisa ayay banaanka keentay baarlamaanka laftiisa la fariisisay bulshadii rayidka ahayd iyo mujtamacii iyo hoteeladan magaalada ku yaal garowe hotel aysan wasaaradda cadaaladdu aysan workshop ama wacyigelin aysan ku qaban FGM ku saabsan ma jiro maba jiraa la oran karaa ma garanaysaa ilaa waxaanu gaarsiinay annagu inaanu ma garanaysaa ilaa heer federaal inaanu u gudbinno oo aanu niraahno qaata nidaamka Puntland ay qaadatay ee ah ka hortaga gudniinka ma aha gudniinka fircooniga kaliya maxay ilaa sunnaha maanta jira ee la sheegayo ma aha sunna ee waa fircooni sunna saqir iyo sunna kabiir muxuu kala yahay waxa weeye waxaan u malaynayaa doktoraysada iyo haweenku aad bay arintaas uga warqabaan oo tafaasiil badan uma baahna sunna saqirka ugu yar baan u malaynayaa waa laba qodob iyo jarriin baa ku jira shariicada islaamkuna ma ogola nabiga calayhi salaatu wasalaamna dariiqii uu jideeyey ama uu ku dardaarmay ma aha ee sunnaha ahaa mar haddii taasi ay dhacday la kontrooli waayey la ilaalin waayey la xanaanayn waayey gabdhihii cirdigoodii iyo sharaftoodii la ilaalin waayey shareecada islaamkuna ay ogoshahay in haddii sidaas arrintu ay u dhacday in totally la joojiyo hal la joojiyo ay tiraahdo oo saddu dariic waxa la yiraahdaa jira oo qaacida fiqhiga ah saddu dariic waxa weeye waxaa jira aayad qur-aan ah oo uu saxay ama tawqiifiyey cumar ibn khataab radia allahu canhu assaariqu wassaariqatu faqadacuu aydiyahumaa gabadha waxada iyo wiilka waxada gacanta ha laga jaro bay aayad qur-aanka leedahay soo ma si guud bay u leedahay marka waxa weeye dhaladaas biyaha wiilka xada iyo 100 gram oo dahab ah wiilka xada waxaa laga yeelayaa ma isku sibaa gacanta looga jarayaa cumar ibn khataab arrintii tafaasiil buu saaray wuu sharaxay wuxuu yidhi darajada intaas leeg qofkii wax ku xada haddii qofka gaaja ay u geyso ama dhibaato ay u geyso gacanta yaan laga jarin laakiin hamu taysto ciqaab kale hamu taysto marka annagu xeerkan waanu soo diyaarinay wuxuu wataa culimadiisii oo shareecada islaamka iyo aayaadkii iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam daliil cad u haysa in la joojiyo totally gudniinka waxaanu haynaa dhakhaatiirtii dalka oo caddaysay in totally inuusan jirinba wax la yidhaahdo gudniin sunniya inuusan dalkan kaba jirinba totally maxaa yeelay ayaga isbitaalada gabdhuhu ugu tagaan iyagaa lagu gudaa iyaga ma garanaysaa marka waxaan kaloo haynaa dumarkii wax gudayay laftoodii ayaa waxay leeyihiin waalidiintii iyo dadkii dadkan dhalay ayaa waxay nagu khasbayaan oo na leeyihiin ilaa wa ilaaba gabadhayda ii qodob ama iigo ama saas u yeel haddii kale gabadhu waa baxsanaysaa wax baxsanayaa ma jiraan gabdho aan la taaban oo sharaf leh oo karaamo leh oo cizo leh oo qiimo leh oo tarbiyo wanaagsan hooyo wanaagsan iyo aabo wanaagsan ka dhex yimid iyo family wanaagsan ayaa jira gabdho fircooniya oo aan waxba lagu reebin oo aan fariisan baa jira marka ma aha ma garanaysaa ii sheeg haddii la yidhaahdo gabadhayaan la gudin gabadhu inay albaabka ka boodaysa maaha macnaheedu marka anigu waxaan dhihi lahaa arrintaas ayada ah wacyigelinteeda wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada afartaas wasaaradood way iska kaashadeen wax fiican bayna ka qabteen meel wanaagsan bayna keeneen xeerkaas waanu soo diyaarinay bolosigiisi waa la soo diyaariyey waa la soo raaciyey
دليشيسي شريعة الإسلام كقوتة وبنائها هي إن لجوجيو دلالك أن إنك إنك هني جدني كان totally سوداني هاي totally وجوجيين وحوجدن بيه السودان 75% ذاتك مركي إسكور راعين إن جدني كان فرعوني جاء أما جدني كان سني جاء إمان تجرا وسن جدني أهين صح ويجوجيين دول الخليج سيدو كلا ويجوجيين دول ذهن الخليج كي السعودي جايو تمر كوادوكتين هذا السعودي جايو هلا ما بتعبان كره دي لتعبتوا حبسي وين قبل ده هذا تعبتين حبسي بتجلسة غير يوروب سكده واحد جدني كان فرعوني جاء مركا وصوم مرة إلى 98 سجاشن يسديد دل دون كأبو صامر وإيشي أي كجيرتو وأفريقيا ذا إن سر أي كجيرتو وست أفريقيا أي كجيرتو سنترال أفريقيا أي كجيرتو عربتو أي كجيرتو يوروب حتى هو كجيري كجيري إن دلال كان إن ليرة تليانج إيو إن حنكودي كرا إيشي إن دلال كان ليرة هذا إن إسبان وهو جاري لكن أيوة سلام كيف وكيف جارين واسكت شو شيء هذا يوروب حداد المها انت تعبتين سكدة يعني بنين سنية هي المها دو يري هذا والله إتعبت دو يري هذا وده يا هبرتوا بحبس بيجلي يعني مركا برنامج كاس وزارة دو وي دي ار سي وين صو وده لما نقومن حاشا een waxa weeye een lamana ay baqin xildhibaanadana tiraka shan jeer ka badan ayaanu fadhi kala yeelanay barnaamijkan gudniinka ah een xildhibaanada laftoodu waa isku jir qaar een ogol iyo qaar een caadatu taqliidi ama caadooyinkii hore ku dhagan oo leh gabadha hadaan la gudin waa waray ka daaya yaan loo dhawaan leh baa ku jira marka waa kuwaas kuwa ma garanaysaa ii sheeg een markii xildhibaanada laga la hadlo la soo booda ma sunna diidantii war sunna anagu ma diidanin wasaaradahanna dadka gacanta ku haya waa dad diin leh een shariicada islaamka wax ka hor imaanayana anagu intaanu umadan muslimka u keenno oo go'aan ku soo gaarno oo isku soo raacno marin mayno oo dusha ka saari mayno xasha marka waxaan dhihi lahaa een waa idin imaanaya xeerku insha Allah ta'ala hadii ilaahay idmo een waa waqtigaas idin ma oran karo laakiin waxaad yeelaysaan een idinka laftiinu wacyi gelin xoog leh baad u baahan tihiin xildhibaanada hadda tihiin een fadhiyo kale oo inta ka badan waa idin la yeelan doonaa insha Allah hadii ilaahay idmo een golaha wasiirada sidaas oo kale ayay ahaayeen waanu marinay laftoodi een waxaan public een garanaysa een dadka ama civil society ga sidaas oo kale ahaayeen 80% dadku hadda way aqbaleen een barnaamijka marka waa barnaamij aanu bislaynayno dheriga ama raashinka ilaa la bislaayo lama cuno lama dhadhamiyo marka waanu soo wadnaa wadadamin doontaan insha Allah hadii ilaahay idmo